aydin salaam halatay namarsheen iyo xinjirtii qubaheysay xandadii aan lahayn iyo xoolihii ka dhaqaaqnay xanaaq aan qabo maanta hadii aan dad xakaarin xanjafa igu yaalo xurguflayga masiin taariikhdu waa maguurte maskaxdii fayowba kama caashta waayaha mahadhada ku reebe mashaqooyinka biiray murugta taalla horteeniya mashaqooyinka biiray dadka reer muqdisho ma iska moosi karnaa marli waayi mashaakil oo noo soo maagi inaan iska maareenane meesha waa ku jirtaa are murug laguma jiri karee xal lagama maarmaan waaye annagaan dareemine xamar baan dad loo rabin ee ama aan ka dagaagno ama aan isdifaacno war guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir cadda gaabo wuxuu yidhi dadka reer muqdisho waa inay tashtaan inta aysan dabar go'in sababtoo ah ayaga ayaa loodan leeyahay dowlad difaacdana ma haystaan horaan waxaa loo yidhi galay meel gabiib mataano ninka goosahayo gunti waa xirdaa war guddoomiyihii hore cadda gaabo hadduu yidhi dadka reer muqdisho waa inay tashtaan dowladda lafteeduna waa inay tashataa sababtoo ah ayadaba lama dhaafinoo duurkiibaa madaxtooyada hoobiya lala dhacay wareedhaaya hadda ka hor cabdikariin guuleed oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka markay qaraxyo dhaceen kadibaa la yidhi uma qalin sida dhig xilka wasiirkan amnigoo iska soo taagan dadkii waa dhammaadee ma dilkuu ku dallacaa isagu weerarada isdaba jooga iyo waardiya la'aanta horta weli wasiirkii amniga ciduma weydiisa horaan waxaa loo yidhi geel goona diidi galgalashu waa ku ceeb war qaraxan iyo weerarkii isdaba socday 20 saacadood ka badan ayay socdeen markii bala dhacda saacado koobana lagu soo afjari jiray ciidanka gaashaan maxaa loogu diiday inay galaan meesha warsaa daqaari ani iska filan saacadan ha ka afjare arada timir la faa ku jirta taxadiraayna u baahan tahay goos dambeedkii sindafaniina aanska gaarno arya sagaartuba la fay leedahay i dhaganso masiibadu mugay dhacda jidadkii oo dhanaa la xiree la yiri dadkii dhaawacahay kuwana waa la qaadi waaye kuwa isbitaalada la geeyana goojo dhiigaha loo waayaa la yiri dadkii dhiig ugu deeqi lahayna mahay mari lahaayeenaa la waaye jugaa dhacday ee beledka jeebe miya jeedida arro war haw kala laga baqaayo war ma haysiina war madaxweyne xasan sheekha u horeeyay wax dadka dhiig u shuba wuxuu leeyahay dhibaatada cadawgu geysanay waa ka midaysanahay ee wixii dhiig lahow kaca war xasan sheekh wuxuu yidhi shabaab wax kale waa ka wada hadli karnaa laakiin xasuuqa dadkeenna kama wada hadli karno war nimaan xil haynu war fiicana aryaadhaha madaxdaanya waa ka xunnaha iyo taxsiyadii ma gabeen ewalaan wax kale lagu haysan ayaa ma ahaane war beenta iska daa ra-iisul wasaaraha tacsiyeeyey ficilkii dhacana cambaareeyey isbitaaladana booqde war meeshan waxaa la rabaa sirdoon ogaada cadawgu waxa ay falkinayaane aawa taliyihii nabad sugidda war taliyaha nabad sugidda fahad waaye war ummaddu fahad ma doorane farmaajay doorteen aryaadhaha ma fahad ha ahaata ma farmaajo ha ahaata ma wasiir abni ha ahaata ma wasiir kale ha ahaatee waxaan xalaa loo rabaa waxaana dhihi lahay hoow xasuuqaakii aan xal u hayn xilkow hayaa xalaal miya xasuuqaakii aan xal u hayn xilkow hayaa xalaal miya maya war xil haaraanaaga ku aragta war niyo imika ma dadka dhintaybaan u oynaa mise dadka nool ar meeshan faatax ma joogta feeray joogtaa aryaa arrintaanu qulhuwalla waa ka tagtay qaraxay joogtaa qaaluu innaa lillaah carruurtiinni yurubay jiraan gebi ahaantooda qarax iyo dil iyo hoobiyana ka cabsan maayaane dadkeennaa la baabi'inayaa maalin iyo leyle adunkuna hubiya ciidan baad nala dhex joogtaane naga daaya saaxiibayaal sheeka beralayda qarax lagu rogmaday iyo rubad gooyo joogtaa cambaar baan ku riday iyo tacsiyeyn raqiisoo reediyoogu tebiyaa nama raalli gelisee ra'yi kale ma haysaan kuwa raarka fuuliyo kuwa damicu ruxayow xilka aad rabooteen raaxa laguma helaye yaa rafaad u mari kara wixii aan run ahayn rasiya u dambayse yaa xabada ridi kara risaasiya isu dhigi kara inuu shacabku rays dego ruux ayaa u huri kara ruux gooyo rabbi waaye rafcee karoori maayo ruux gooyo rabbi waaye rafcee karoori maayo war inta aadar habaal bilaash ku mayraysanaysaan caruurtiina soomaaliland noogu keenaniyow been waa ku ragno raad yeelan mayse kala reebto waatan ayaa raranka geli kara war ciidanka booliska shalay bac ka siyaa loo bixiyey sababtoo ah rasaastaa ku yareed war ciidamada booliiska ma jaamac ciyaaraya marka bac ka siila leeyahay bac ka sii wariya bac ka sii wariya bac
Basuki barudi agari haan bolis goblan way baqasi ina la ere ol kutuba kala ngan jabi wu ur milkiila hotel mukhal mukarrama guray haaji wuxuu yiri waa markii shanaad oo lay qarxinayo hadana waa dhisaya wartarada allah idin ka qaaday anagu kanaga dhintay 8 bilood banu oyna war gudoomiyaha ururka ween goolka banaadir waxay tiri iyadoo balaayada meel ka timid alis weydin in guriyo dhismo lagu bilaabo waa nasiib darro tayar reerkan ku dhacay dad ruux leey kuma qancee ya inta loorara war Soomaaliland soo guurniyo war waxa la yiri faamka iyo garashadu ba waa faa'iido nololeed Soomaalida waxa kala furfura faamil noo qaybsha olaad la isku feentiyo waxa fawdo dhalsiya kooxdi fashilanta shaqada kama fariistaano filin iyo silsilad ma fiya ficilka mooda war haan iyo aadi iyo awjo 4.5 la re may hamaansiga in dilo hayada arya dawladana qabiil lagu soo dhisa mana diidi kartida qaraxa naga dhaaf qaras indhaha ka riday war dawladdaanu ku fashilmay meel laba qarax iyo hoobiyal madaxtooyada la dhoo war waxaa la yiri qaraxaan iyo kiisoobe isku qaabayahayeen waraadheer u calaaca lama rabe runta waa la idin shoogo muqdisho dad looma raba la yiri isdifaac muga difaac miyaanu hawlanahay arya war dagoonka kuna dawladda jirta shacab in isdifaac difaac dawladda la ku fadeeyaa waraadheer ka baxa madawga oo cadaanka u booda war madaxweynaha kenya madaxweynaha soomaaliya uganda ku kulmayaan la yiri khilaafka ayayna ka wada hadlayaan war madawiina farmaajo suwan intaas ينسكو بهي ما محكمتي على تناسل يا خرجه جميع لقلا ايغنا وا كل ما يميا انا كان ابتي عملا ابو بوينا الله الباب نوفر arya madaxweynaha uganda muzaveni soomaaliya dawladdu kama jirto heshala dhahaye saane dhaxdhaxaad intiisa ugu qancayna muga war aadan madaxweynaha kenya ku kuyada madaxweyne muusabiixa ka horeeyay wada hadalka war ciidanka kenya gada meel badan iskaga baxeen awliya jooga yiri awliya jooga yiri akuna besa akenta war maxkamada buldan shan nin oo inay gabar kufsadeen lagu eedeeyay dil ku xukunta toogasha horta taas igu sina kuwa caasha kufsada ma la soo helay waaga war ashaadar calo xumadeeday gada war maxkamada gurceel waa laga cadeelin roonaaday marka doktor shaakir dib aan isku noqdo kitaab soo baxay fiiri garow way gaal kacayay goldob gurceel iyo gado gabdhaha godob looga galay geeyiga bakiyaa la gaalwiin iyo inay gaayoro ma in ku raabti aryaana xamara qarax bari gasho ugu haystaa sad gurceel iyo gada iyo gaal kacay leedahay gurugiin ha gubte waraa lagu kala wado meesha dadkan damir bale hal dil hadii la rabo wariyana sad damir ada la wariya war idin ko dhan baan damir lahayn aryaana ga qanda gafuur aad waxa ku dishay dowladda damir bal ah dowladda damir bal ah ee yow dadkan cadaw goor qabo